wax badan baan rabay inaan iraahdo laakiin ma soo gudbin karo. Yaraha waxaan hadalka ku furayaa kaftan yar oo ah nin Pakistaaniya iyo nin Saudiya isku dhacay shil baa ka dhacay Saudiya. Saudiya muddo ku noolaayo. Aan nukudkiisa ama joogkiisa xoogaa ka ururiyay. Shil baa dhacay Pakistaanigu ma garanayo af carabiga. Carabigii waa laga carabi badiyay misni ninkii Saudiga ahaa baa yiri ninkana khalad kale. waxa dabcan lala hadlayaa waa askari Saudiya. wuxuu gartay Pakistaaniga in laga af badiyay kiiskiina ku socdo. bal waxaan baaleeyay wuxuu yiri fi kalaam kathiir hina laakiin hina ma fi marka waxa weeye wax badan baan rabaa inaan ilaado marka waa soo koobaya waxaan geli doonaa qayb dambe su'aal iyo jawaab mar dhow dadkiina meesha fadhiya oo daawanaya aad weydiin doontaan fursad waxaan siinayaa su'aalaha soo noqnoqday oo maxaa la yiraahdaa dadka qaarna hadda odayaashay weydiiyeen qaarna dad hore aan ka maqlay waxaa ka mid ah maxaa u tagtay maxaa Itoobiya u gashay waxaan ku dhammaystiri doonaa bursaliid arrin u xusuusiyo oo ah maxaa laga baran karaa wixii soo marteen in aan rabaa hadana ilaawo inaan iyadana kusoo dhammaystiro hadalkayga meel 200 kilomitir inoo jirta baan jaamacadda dawada ka dhiganayay waa cajiib 200 kilomitir haa waa digfeer 200 kilomitir weeye waa digfeer bay ka sokaysaa waxyaa digfeer waa inoo dhowyaa soomaa waa 200 kilomitir meel waxaan go-aanka ku gaaray hoteelka hadda aan deganahay waxaa la yiraahdaa Durban meel ayadana 200 kilomitir jirta baan go-aanka ku gaaray inaan dalka tago bugad ka helaysaan anoo kubad cayaaraya tiim u safan xamar la yaro fiican oo dhowr mushaar qaata jaamacadda ka qaata tiim u cayaara oo magaalada runtii aad ugu ladan baan goostay inta dhigay qalinka jaamacadda afkatalyaaniga baraninay dhakhtarnimada weli ma aanaan bilaabin baan turka galay maxaa turka u galay su-aal waxa weeye dhallinyarada u baahan yihiin inay maanta dhegaystaan inta hor fadhiday inta maqanba way sahlan tahay marka qof kale oo da-deeda ah oo kale 20 baan jiraan malaynayaa inuu sameeyo laba isteeb baa keenay dhowr waxyaalood baa sababay runtii inaan duurka galo oo jihada dowladda lasoo diro weli Ethiopia kala soo diro waxaan umalanayaa qofkaysan taaban sideedaba way ku adag tahay inuu fahmo marka laba dhowr sababood oo ishuwan baa jiray walaalkay Cabdulqaadir baa weydiiyey wuxuu yiri ma bisayl siyaasadeed baa inaad carartid duurka gashid ku keenay mase dad baa raacday oo ma garatay oo dameer dhan raacday baad ahayd hadda hadalka si kale u dhigo su-aashu dan si daacadnimo u hadla labadaba way ahayd laba qaybood oo isku jira weeye number 1 kulliyadda ciidamada jaalasiyaad oo daynile halkan laftigeeda kama fogo 2 kilomitir bay noo jirtaa oomanaya deyla ka yarayn baa 1 kilomitir baan galay anoo dhalin yara ah 19 20 amaan galay leyl sirkaal baa lay tababaray poliisna waan ahaa poliiska iyo militariga isku waxbaa la barayay waxaan baranayay culumta la yiraahdo inventoryga aan ciidanka lugta waxaan ku arkay waxaan ku qaracamay oo dalka anoo waxba garanayno cidba inaan mucaarada aysan suurtagal ahayn baan wax halkaa kala kulmay waxaan mucaarad ku noqdo oo aad ma garatay ii bedelay awarenesskayga ama dareenkayga siyaasiga ahaa horta taasu qayb bay ka ahayd oo anoo aad makaan ka tegay kulliyadda waa ka fakaday waa ka cararay actually anoo ruqsadi xitaa ma sugin marka anoo had waa hadlayay aad baan u hadlayay mucaarad baan ahaa anagaa isla yaabanaa qofkii yiraahda xaggee ku maqnayd oo nio iska aamus waxaan soo arkay maada arag maan orinayay sheekooyin maan ka shekeynayay sheekooyinka bugin ku yaala anaan ka shekeyn jiray ma garata marka horta qayb bay ka ahayd oo qof ahaan waan ahaa mucaarad dabeecooyin dhacay baa jira waxaa dhacay dhacdooyin dhacday baa jira oo 78-kii dhacay oo ka mid ahaa Cabdulqaadir wax soo qaaday qaybtaana waa ka ahayd inaan i taabtay inqilaabkii 9 April inqilaabkaas seebay i taabtay wax yar baan dareensiinayaa dadku uma baahna dee in leeman xireen hadal waa laygu xiri lahaayee wax kale dhib kale iguma dhicin markaas laakiin waan aaminsanahay in lay xiri lahaayo ninkii saaxiibka aan la xirin aan cararin baan leeyahay
شن سنو ولا جراعي وحدنا نكاس تد إسكودت ك كونتاك كونكشن إسكودلي اللي هينا شاعينا إسكودت إسكو كوحبان هين نكا ونجهري ونجدد وديد إنه نراعه شن سنو ولا جراعي وحبس كتري بوق اللي يراه هدو نكسوسن إيه من حد عيلي عافس مصوت هذا أنا قريب كأها إيش ما كرا تف تركيسي مركا وحن قبائنا قليل لها عشان تحسن أو تورشركا يقرع and مركا وحا أن ويسهلن تهاي مركا ينقف معارض سهل يكون ظروفها غاركود مركا يما ذان وحا عيرية وكل وحا يعني ممكن كليدة لقطعه راديو مقدسه وحا لقى قاضي حيس لي رادو لابد أن السيفود تيساور نقطة يا معناها سبام بكره أغلب في عرب أبريل وحو كاني إن إذا عادوا أوفيشال أوتر هذا ماشي لابد هرب أكود الرأي يا لابد أن السيفود تيساور نقطة وحكوه الرئيسي هاس الأورنجري سمديد ودبين هكو لمن وأغلب كوري كصوب حدا أغلب كان دبنا كي جبايره كصوب حدا سمديد ودبين هكو لمن tan waxa ku soo baxday ee labadeena seefood waa tiisa war noqoto waxaana qaaday sameeyay maxamed nur sharaf marka labada su'aal isku dareeyay abdul qadir baa ayriye tiig yaa leeyahay kala kulmay oo dhan yaraa iyo yaani wixii dalka ka socdayo hay'ad umada in la kiciyo oo la magalatay waxa la xirxiro waxa la xiray waxa la la caqabay waxa la shaqooyinka laga ayriyay oo anuu aan garanayo tiram lahayn marka waxa yaraha soo isbiirsaday iyo dhalinyaranimo ta saddex dhalinyaranimo ahayd ee way jirtay dhalinyaradii aan raacin oo diideen waa idin sheegayo wixii ku dhacay waad ogeydeen qodobka qabyaalada ee jabhadaha ma inkiray anigu oo way jireen jabhadu qab qabiil markii dambe u dhisnaayeen laakiin anigu ma qabo in ay iyagu doorteen ee waxay ku dhisnaayeen ee waxa dhaliyay siyaasadii dawladda siyaasadda dawladdu dadka waxay u qey marba ula dhacaysay dubbe reer reer marba cid dubbe la dhacaysay cidna way soo dhaweeyneysa dabcan inqilaabka april buug waxa ka qoraya saraakiil baa la qaqmanaya inqilaabka uu qabtay iyagoo dagaalamay qaarna waa la sii daayay qaarna dilba lagu xukumay marka ninkii walaalkiis dil lagu xukumay kii kale u jeedana la sii daayay muxuu u cararayaa waxaan u malaynayaa su'aal inaysan ahayn aad u xoog badan waxaa la taabtay oo kale qodob mar dambe ah su'aal ahayd xuduud ma leeyahay mucaaradku haddii ay duruufo yimaadaan dadku inuu duurka galo dowladda la diro oo hubka qaato xuduud ma leh qof logic kama sugaysid qof hubaysan oo duurka ku jira waana meelas noocaas kalena buugga aad ku arkaysaa inaad wax tishid ama aad dhimatid maahay wax kale qofka rebelka maskaxdiisa kuma jirayaan wuxuu jeclaanayaa ummadda dhan inay wada rebel noqoto soo ka soo cararto dalka jabhadu waxay jeclaayeen in dadkooda iyaga gobolkooda inta la ciqaabo la soo jafo oo ay duurka ugu yimaadaan arrin dhacday baan sheegaya qaraxyo ka dhacay magaalada xabar baa dad aan caadi ahayn loo xirxiraa oo masaakiin oo dowladda u shaqeeyo saraakiilaho aan waxba shaqo kulahayn dadka iyagu wada dhagahaysa inoo yimaadaan anagoo ku qoslayna waxay noo ahayd waxay noo ahayd field day waxaan amerikaanka ugu yiraahdaa ama macnaha waxay macnaha way noo hagaagtay sidaasoo kale aan garanayaa SNM baan meel wada joognay marka lagu tunto Hargeysa dadka la garaaco dadka soo carareen waxay lahaayeen welcome ka soo baxa meesha soo carara marka ma xuduudku waxaad ku sheegaysaa jawaabta taasu ay tahay mucaaradku xuduud ma leh dhowr waxyaalood ma laga kaaftoomi karay in la diriro أنا مالين حفلة دي هراء همين يعني كهدلي ما كهدلي إن لتقالمو إن فيتو بقى في إنجليزي ولا بيها وحنا لقى كل كلام بهاي وكلي أنتي ومد صومالي وإذا جبها أنا وقتي وأنا حسسنا حتى أدن صومالي كبحنا ودي بدأ صومالي يتقنو نكي حكم كإنتقاب صدي حكم قب صدي إسكفل إيه كل حبض الله وسارة فرصة ما كان نكي قبح وعماشد لكن نكي كليج تلك صدي xukunka degi waayay carabta dhan soo eeg afrikada madow oo saxaraha ka hooseysa iyo tan carabtaba kulli reebyo carabka baa ugu dambeysay carabtii oo dhan wixii saraakiishii qabsaday tegi waayay soddon sano haystay waa tii xabadda iyo rafaadka
ay u tagaan xukunka marka kulli anagu malaha yarahay waa degdegna anuma dhici karaa in la yiraahdo laakiin odayguna meel uma socono la yarhamo meel uma socon marka ragbi kulli fudays dare lahayeen aan gruubki u horayoo SSDF aanu ka mid ahaa bay fudays dareen Abdul Qadir saaxiibkay wuxuu soo qaaday hadal ah xisale oo asrakiishii inqilaabka horta anuu buugaygu wuxuu xadidaysan yahay su'aalo badan oo la weydiiyay way ka baxsanayeen scope-ka buugaygu waa 7888 uu ka hadlayaa 77 weeye arrimaha Abdul Qadir soo qaaday qarar baa isagana la gashay maahay wax kale uu soo qaaday duurkan kula noolaa asrakiishii inqilaabka sameysay badidooda marnaba kama dareemin in nimankaasu ay dagaalkii inqilaabkii ku jiray way wadeen way qabqaabinayaan inqilaabka weyna ka horreysay dagaalka waana ka dambeysay actually dagaalka hor nin waxaa lagu jiray gardheere la yiraahdo oo 76 ba NSS-tu inay xiraan damceen ay raadinayeen oo cararay oo Itoobiya galay waa dagaalkii ka hor buu galay ninkaasu waxaana lagu haystay ciidamada laga ceeriyay inuu saraakiil la shirshirayo inqilaab inuu wada lagu tuhmay ninka duurku galay 76-dii dadkii doorka weyn ka ciyaaray buu ahaa halganka SSDF marka saraakiishu markii hore inqilaab ka horna way ka hadlayeen saraakiil meel joogaanba waxaa la yiri ceelku geelu markuu xero guulo joogo waa markii kaliya isku xalool yahay meel kastoo saraakiil military isugu timaada waqtiga Soomaaliya waxay ka hadlayeen kulley in rejiimka la bedelo oo rejiimka oo dagaalku fashilay oo ma garatay oo aad waxyaalo badan oo xuquuq insaanka ka baxsan dadka qaar gabad fuula kula kacay marka in inqilaabka la qariibsaday laga shaqeeyay horta ma ahayn wax qariib ah ama gheer caadi ah laakiin in fashalka inqilaabka iyo lala xiriiriyo fashalka dagaalka lala xiriiriyo inqilaabka aniga marnaba kama dareebin saraakiishii wasaakiir sare aan ka hadlayaa aan miyiga kula noolaa ma kala dareemayn inqilaabkana waa wateen maxamedna mar hadday jaanis u helaan siyaadna inay afgambiyaan waa sheeke kale ay wateen bay ahayd laakiin waxa aad aan u xusuustaa walaalkay Cabdi Qadir nin aad buugisa waxa aad u jeclahay hore oo ah xeebta geerida waxaan dana khaldanay inuu ku qoray dagaalkii 77-ku aad u dhalilay iyo sida aan dowladdu diyaar ugu ahayn in ma garatay xagga siyaasadda iyo diblomaasiyadda Cabdi Qadir wuxuu qoray haddana khaldanay hadduuna ahay madaxafka cadaabta marar labada isku khaldaa dagaalka intaan la gelin baaba la fashilaa soo dhalilaya dowladdu siday wax u abaabulaysay intaan la gelin baaba la fashilaa marka intaas baan su'aalihii qaarkood uga jawaabayaa waxa xiisale waxaan ugu dambeysiinayaa walaalkii Xuseed sheekooyin badan baa buugga ku jira xiisale haddaan idin bilaabo inaan bilaabo sheekayntooda waqti dheer bay qaadanaysaa idinka idin deynayaa inaan aragtaan similarities ama waxyaalo su'eg baa ka jira moralka dadka iyo bay'adda dagaalku markii la qaadayay 77-kii iyo jabhaduhu sameysmayeen 77-kii jabhaduhu sameysmayeen iyo waqtiga hadda aan joogno muwaafaq la'aan aan shacabku muwaafaq badan lahayn shacabka iyo dowladdu muwaafaq badan aysan lahayn baa muuqatay laakiin midda ugu daran hadda aan arkayo waxba laga baran waxay ahayd dowladdeenu ma hubo inay leedahay foreign policy baa dowladdu leeyihiin defense policy bay leeyihiin waxaa lagu cayimaa cadowgeenna waa kuma waxaan u malaynayaa inaan Itoobiya la saaxiibnay dadkii hadda la soo noqday inaan maxariga si comfortable aan ugu hadlaa xariifku ma iyo mararka qaarkood waa ay dhibaa laakiin xitaa akhrintiisa waa isku daydaya dhaqanka maxarada iyo sida Itoobiyaanku u fahmaan waa si fiican baan u garanayaa Itoobiya lama saaxiibi karo I think khaladka aan sameynay haddaan Soomaali nahayna wuxuu ahaa hadda waa la saaxiibnay lama saaxiibi karo ayagaa qaranayo waraaqo la qoray baa jira niman academician qoran oo Itoobiyaan leeyihiin laba jeer baan isku dayay Soomaaliya inaan destabilize gareyno waa lixdamaadkii waraaqda isku hadlaysa dad dowladda ku jiray oo xildhibaana ahaa oo waxaas bay xiriir la lahayd inay dowladda destabilize gareyso ama burburiso qaranka burburiso bay isku dayeen marka kalena waa sheekada anigu aan qaybta ka ahaayo ah jabhadaha ay isticmaalaysay inuu ku destabilize gareyso waa beebarkaas ku hadlaya isku dayday marna wuxuu ahaa xeel salaasi marna wuxuu ahaa magistri marka hadda in la ilaawo inay hadda destabilization ama burburin qaran ay inaga inagu sameynayso waxaan u malaynayaa inay tahay in la xogaa la seexday baan u malaynayaa in la seexday in lahayd in laga la lahaado ama la odoroso waxa maanta dhacaya inay dhici karaan Itoobiyaanka waxaan ka soo baranay cidna ma aaminaan
عدنا ما عندنا لا بوجي عرقتان تدكي بصاحب بنايان وسجل وعيان بالتلفون هذا اللي جي سنجري نو إحنا دو آمنينه يعني صاحبنا يهين ما قرن كلامه مرة هذا اللي أنت سمك سوكو بيا وحن ديارنا نقدر أنا سؤال غاب قبطه أنتي أت comfortable كتير وأنتي أت معناها قبطه هذا ما سكت كان هو بريمير ولد لعب ودر صاحب كاغا وهو أديغو ميل كستا كوبي حبي لشا ودر هانا لغاغا صدر ميل والبا كما مولو أكون كاغا إيكار كاغا بريمير بانك لسو دقمانتا أو كماري كون هرماري نلو شادة دقالي بريمير والد